ugu mahadnaqay anigoo ah gudoomiye xiriirka federaalka Soomaaliland wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdirsaaq Muuse Faarax Awad oo tartankan aasaaskiisa alabuurkiisa iyo nidaamkiisa ba lahaa sidoo kale waxaan ugu mahadnaqay agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha mudane Cabdirashiid Cabdiraxmaan Yaasiin oo isku dubaridkii iyo tartankan qorshihiisa iyo nidaamkiisa iyo daba socodkiisa ba nala lahaa sidoo kale halkan maanta nala joogno ugu mahadnaqay agaasimaha waaxda ciyaaraha mudane Qodax yalla taliya wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha mudane Khadir Jilaal dhamaan iyo gudoomiye ku xigeenka xiriirka agaasimaha waaxda IT-ga dhamaan tiin aad iyo aad baan ku mahadnaqayaa farxad weyn bay noo tahay anigana farxad gaar ah tahay waxaan in badan ku soo hamiyay maanta inaanu qaranka ka hirgelino oo ah ciyaarta feerka oo ciyaar madadaala oo in badan naga maqneyd ah waana ciyaar tartan aad iyo aad xiisihiisu ugu weyn yahay adduunka inagana maanta inoo bilaabmay 3-4 sano kadib dhalinyarada iyo dhammaan qof kasta oo xiiseynaya tartankaas sidoo uga qaybgeli lahaa oo horumarin lahaa waanu soo dhaweynaynaa waxaan sidoo kale aad iyo aad ugu mahadnaqayaa cid kasta oo nagala soo qayb gashay tartankan haday tahay warbaahinta kala duwan ee nala joogta haday tahay dadka khubarada ah ee feerka aqoonta u leh ka buuxa maanta garoonka iyo dhammaan cid kasta oo xiiseynaysa kasoo qaybgalitaanka feerkaas aad iyo aad baan dhammaantiin soo dhaweynaynaa wuxuu inoo noqon doonaa ibo fur fiican wuxuu inoo noqon doonaa dadaal fiican wuxuu noqon doonaa dadaal muddo badan aanu soo wadnay oo insha allah maanta midho dhala waxaan noqon doonaa qaar ka hirgeliya ciyaartana noqoto ciyaar weyn oo wadanka ka mid noqoto ciyaaraha waaweyn ee wadanka ka jira ciyaartooda ka qayb galaya tartankani waa sideed feer ahaan oo laga soo kulaxay dhammaan qaybaha kala duwan ee feerka ee wadanka oo dhalinyarada muddo badan u tababaranaysay oo in badan raadinaysay sidii tartamo feer ay u heli lahaayeen iyaguna maanta waa nala joogaan waana ku faraxsan in wasiirkooda iyo agaasimaha uu guud kala soo qayb galo tartan intaa leegna uu fuliyo iyaguna waa uga mahadnaqayaan tay kalena walaalka xamsamahad xubinaya xamsamahad dhawaan waxaan baryanayaa oo iga helay guusha hambalya baad leeyahay badankana asxaabtayda wasta igu wada yaqaanaan waxaan wallahi wax saasan ay mayidhahdaa dhumnida cayadi ma la yidhahdaa war dagaal bay waa dagaalatan ciyaar maaha inta dadka inta waxaa yidhaahdaan oo wax yaroo sahlan un bay moodayaan xanuunkooda weli may dhadhamina markay dhadhamiyaan xitaa ma aadayaan insha allah marka ciyaartan ciyaari waxay ahayd ciyaar Soomaaliland laga daafuray oo ninka ku dhigayaan marka waxa la jeeyay tartanka galayna saa guulisto markasta iyo meel kasta Soomaaliland waa kaliya shaaciye Soomaaliland oo nu gaasnay isku soo dirno imkana wanaaga shaala gool la kulanay ee dhaawacaas wasanka way gararay markii dambe caadi akhaatiir baa meesha toogtay in yar bandage caadi alxamdulillah oo ka lagu dhigay qofka dhaqaaqaysay movementiisa iyo fair park ka jira toos u tagiyo aanu waxaan ku guuleystay anoo xamse maad xuseena 104 dhibcood walaalkay Jabaal Axmed Dawud ku guuleystay 108 dhibcood